waxaan rabaa inaan warbixin ka dhiibo aadan iyo ibraahim oo ibraahim oo amiira sida qaabka ay noogu yimaadeen iyo qaabkii aan u soo dhaweynay. Horta ibraahim wuxuu ahaa jabhadaha nala dirira jabhad ka mid ah taliyaheedii amiirkeedii in muddaha na dhex mara dagaalo culus oo ka bilowday afaafka marka jilimarko ilaa iyo lambarlixdan aan isagadaba taqno. Cadaadiskaas darteed wax badan oo dagaalkaas na dhex mara kadib dagaalo socday muddo 14 maalmood xiriir ah yaa waxaa ku gaaray jab badan iyo cabsi badanaa ku gashay. Sidaa darteed markay jabeen kadib ibraahim wuxuu fursad u helay inuu xiriir soo sameeyo yiraahdo dadka ciidankan xoga dadka Soomaaliyeed oo saan looga soo horjeeda waa ciidankii xaqudirirka ahaa ee lagu yaqaano dowladnimada. Waxaan rabaa inaan isu soo dhiibo adigu rag dhalinyarta ka mid ah soo xariiriyey kadibna sidaasaa taleefanka laygu keenay. Waxaan idhi soo dhawaada dowladdiinni waa waynu soo dhaweynaynaa fursada haysataan ka faa'iideysta. Kadib ayay go-aanka soo qaateen waxaan kasoo dhaweynay Janaale afaafka hore Janaale ayay kasoo galeen waana soo dhaweynay. Haddee dowladda hore u ballan qaaday madaxweyne Soomaa hore u ballan qaaday wixii soo gala inuu abaalmarin siinayo oo kusoo dhaweynayo hore loo ballan qaaday iyo cafisna la siinayo. Haddee dowladda cafiskeena waxaan isleeyahay waa u diyaar iyo wixii loogu talagalay. Kuwa kale oo ka dambeeyana waxaan u baaqayaa inay soo dhiibaan dowladdooda Soomaa isku soo dhiibaan yimaadaan dalkoodii walaalahood u yimaadaan. Intii aan fursad ka faa'iideysanna waxaan ka qaadi doonaa tallaabada ku habboon insha allahu ilaahi.